مدحونها الدولة الفدرال كاي سوماليا مدنة محمد عبد الله محمد فرماجو ايا وحا وسوغاري اقاقيد الديارة دحا اي مغالة قروي اي عاصمة الدولة بونتلان وحا هالكاس كوغا بلاي مدحونها الدولة بونتلان وهو قامين ايا لبضو قرية الدولة بونتلان يضو سلوين تيساسنا ايكاقيب قاتين لبان بغيبها كالدوان اي شعب كري بونتلان اي وطاقي قرونكا ديارة دحا ee magaalada Garoowe si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha. Faafaynta warkaas Farax Abdul Qadir Geylan ayaa Garoowe ka soo diray. Waxa uu ahaa socdaal taariikhi ah oo markii ugu horeysay Puntland ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka oo lagu maamuusay soo dhaweeyna nooceeda hore looga aray gudahan bagayiga Soomaalida. madaxda ugu sareysa dawladda Puntland golayaasha dawladda masuuliyiin hore xil uga soo qabtay Puntland iyo qoboqolal dad ayaa garoonka cusub ee diyaaradaha magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay madaxweyne Farmaajo wafdiga ka socday golayaasha kala duwan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland kuwaas oo door ku lahaa soo dhaweynta ballaaran ee wafdiga madaxweynaha loo sameeyay maashiyaha kadib wafdiga ayaa nasasho kooban ku qaatay gudaha garoonka caalamiga ee talaadada xariga laga jari doono waxana intaasii kadib loo soo galbiyay gudaha magaalada caasimadda oo kumanaan dad ay soo dhaweeyeen ugu diyaar garoobeen goor hore oo subaxnimadii socod kooban ayuu madaxweynuhu ku dhaxmaray barxadda caanka ay ku tahay magaalada Garoowe waxana uu gacan qaaday qaar ka mid ah dadweyne buux dhaafiyay barxadda weyn ee magaalada kuwaas oo u heelanaa soo dhaweeynta madaxweynaha iyo wafdigiisa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garoowe ayaa ugu dambeyntii wafdigu ay gaareen halka uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay warbaahinta si wada jir ah ugula hadleen madaxweyne Gaas oo hadalka ku hormaray ayaa jeediyay hadal uu ku soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhaweeyno madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho noogu yimid madaxweyne ku soo dhawow Puntland Puntland oo adigana ku jecel su'aalnama ma jecel ku soo dhawow dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aad aragto la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegaystaan ka qayb qaataan horumarka Soomaaliyeed socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo dowladnimo hagaagsan nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo gadaalideeda diyaar u ah inay ka qayb qaataan madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr bari ah arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana marka madaxweyne ku soo dhawow Puntland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay madaxweynuhu waxa uu xusay in maanshiyahan uu yahay kii ugu horreeyay noloshiisa Puntland uu ku yimaado waxaana intaa uu ku daray in guud ahaanba socdaal uu ku mari doono deegaanada Puntland maalmaha fudayn ugu soo haya lana kulmi doono waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo aragtidooda siyaasadeed iyo horumarineed ee dalka uu dhageysan doono waxaan maanta runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan socdaal ku joogo magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo mudane madaxweyne adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigayga
حقيقةً لبا كل هرة لبا جرى هرة يعني باجني دروفه شقة أوجد ما أنت سأدي يا دي الوقف أحسن هنا أنت سوقف أو ربولنا رجروا يعني سيدا سوينكسن نص دويان ويجدك تجنادان وعلمة قيان النص دويان أدي يا دي الوقف ما تعلنا يا أدي يا الوقف أحسن هاي هل كانوا حنوئمت إنان أقصو شيء من حوينها حالة ده هكذا جرتها كوه كتاعي إن عن حوجنا نبضه عن حوجنا أو عن كشقي إنه دلوقتي سينته وحن جعله هنا عن تو فور مجاله أو عن دتك لكل مه وقاشة سرادينته دتك محن كره ده قوي هنا ده سيفل سوسايتيكا جمع لها أرض دكتها مدهان عن لكل مه أو أي لو ده يعني يجنا في تجارة waxa meeshan ka jira anuguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo insha Allahna wax badan yaan is weydaarsan hadduu ilaahay waxa ku soo gabagabeenaya runtii waa soo daahay garowey Rabuulan xalay hada waa soo daahay waxaan u soo daahay wax kale ma aheyn duruf shaqo awgeed insha Allahna waxa ku soo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka insha Allah hadduu ilaahay wax ma tan tii bulxuna diyaaradiisu waxay ahayd diyaaradii ugu horeysay ee madaarka ka soo dagta markii ugu horeysay ee maanta madaarka la furay si rasmi ah ayaa birta xariga looga jiray doonaa madaarkan cusub ee hirgelisay dawladda oo hoggaaminaya madaxweyne Cabdulli Maxamed Cali Gaas labadan duulimaad oo waxay ka mid ahay in duulimaadyada ugu horeeyay ee maanta madaarka soo gaaray madaxweynuhu waxa uu sii joogi doonaa Puntland maalmaha fudayn ugu soo haya waxana kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa qaar ka mid ah waxgaradka dawladda madaxda dawladda Puntland siyaasiinta waxana xusid mudan madaxweynaha safarkiisa inay ku heliyaan inta badan xubnaha golaha wasiirada ee dawladda Puntland xubna ka socda halka sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba mas'uuliyiin kala duwan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale booqan doonaa sida jadwalka muqararka ay sheegayaan magaalooyinka kala duwan ee Puntland Faar Cabdul Qadir Maxamed Puntland TV garoonka diyaaradaha ee Garoowe